بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله. magaalada hargeysa ayaa lagaaga furay goob loogu talagalay inaad kaga maaranto dabaashi iyo waliba badda berbera bulshada ku dhaqan caasimadda hargeysa waxaa loogu baaqayaa inay yimaadaan goobtani maalmaha ciidda iyo waliba inta ka horeysa goobtani oo magaceeda leedahay durdur swimming pool ayaa waxaa loogu talagalay inay ku dabaashaan dadka waaweyn siiba ragga caruurta iyo waliba dumarka oo loo diyaariyey meelo gaar-gaar ah عرورتا وحا لو دياريه ميلو غارا هالكا رقنا لو دياريه ميل ييغانو غارا سيدو كلا غوبتاني وحاان كمغنين ميشي كود دبالان ايين دوماركو مناسبت بلارانو لغو فريا غوبتا سايا وحا كسو قيب غلي ماير كا عاسمت دهرقيسا عبد كارين احمد موغي حلبان موليد جيرو كاترسان حلبان دا قلها ديغان كا عاسمت دهرقيسا قدوميها الروسيا سديد كالتلوداك ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadlay oo ka warbixiyay waxyaabaha ay qabanayso sharmaarke maxamed faarax oo ka mid ah maamulka waxaanu sheegay qaybaha ay ka kooban tahay waxaana ka mid ah adaladiisi meheradan waxay qaabilsan tahay qaybta dabaasha iyo cafeteria oo kala leh saddex qaybood kala leh qaybtii dumarka iyo qaybta caruurta iyo qaybtii ragga waaweyn oo si heer caalamiyan lagula qalabeeyey waxaan u diyaarinay maxay tolay qalab fara badan oo ay ka mid tahay dabaashi qaybta cuntooyinkii fududa maxay tolay oo weliba ay ka shaqeynayaan shaqaale aada u carfisan oo u tababaran ay uga shaqeynayaan ilaalintoodii iyo adeegitaankoodiiba geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan mawliid giire iyo weliba gudoomiyaha ruusiya siyaasadeedka talawadaag ibraahim mahdi buuba waxaanay u duceeyeen goobtan cusub ee laga furay magaalada hargeysa meherad ku cusub xaafada masallaha la yidhaahdo magaalada hargeysa way ka jirtaa xagga waqooyi way ka jirtay laakiinse waxay ku cusub tahay xaafadan iyo agagaarkan waana meherad loo baahnaa oo casri ah oo qaali ah oo dadku aada u injoy garan doonaan insha allahu tacaala waxa weeye durdur swimming pool an cafeteria waxa weeye meherad casri ah waxa weeye qaybihii kala duwanaa lagu dabaalanayay haddii ay tahay ragga hadday tahay caruurta hadday tahay dumarka oo iyagu meel gaara oo si gaara loo nidaamiyey magaraasa dabaashooda loogu talagalay waxaan leeyahay waa meel xaafaddu aada u xiisayn doonto aada u jeclaysan doonto aadna u camiri doonto xaafadda insha allahu tacaala aada baan ugu faraxsanahay aada baan usoo dhoweynayaa durdur swimming pool waa meherad runtii aan odhan karo waa meherad ay u baahnayd guud ahaan magaalada hargeysa gaar ahaan xaafadan aan ku taalaa aada iyo aada meherad ay ugu baahnayd weeye aada baan ugu bogaadinayaa hindisaheeda iyo mashruuca hirgelintiisaba mulkiilaha leh ee hirgeliyey xaafadda ka hirgeliyey ama magaalada hargeysa ka hirgeliyey waxaan leeyahay ilaahay tacabkii aad gelisay kaa siiyo ummadda aada u samaysayna mid anfacda oo runtii wax weyn kusoo kordhisay noqon doontaa insha allah kuwii ka faa'iidaystaa ilaahay ka dhigo cabdikariin axmed mooge maayirka caasimadda hargeysa ayaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ay reer hargeysa ugu fadhido in la furo meelaha noocani oo kale ah marka horeda waa baarigaynaa durdur swimming pool oo laga furay masallaha waa runtii meherad loo baahnaa waxaan isleeyahay tani waxay wax ka tari doontaa xitaa caruurteennii marka ay isidhaahdaan berbero oo kale kusoo dabaasha dhibaatada kala kulmayay badweynta in halkani usii sahlayso inuu qofku uu helay isagoo hargeysa jooga meeluu ku dabaasho dabaasha ku barto oo runtii isagoo markaa dee dabaashii bartay markaa uu baddana maalmaha qaarkood markaa u dalxiis tago waa meherad loo baahnaa aniga oo dee golaha deegaanka iyo dowladda soo matalaya anigiiyo xildhibaan mawliid waa baarigaynaa waa u ducaynaynaa mulkiilahana waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay u barakeeyo oo maalkii ka galaya loogu soo celiyo dadkana dee waxaa la doonayaa meherad waa qofku qofa ganacsada uu dadaalaa waxbuu furaa maalkiisuu geliyaa laakiin dee dadka ayay ku xidhan tahay inay soo baxaan caruurtooda keenaan iyo u yimaadaan
كده باشان أدي جنس استعمالان مركزي مهرد ده سيجريسا واريسا هروم ريسا مركز هرتشين إن شاء الله إن دتك رجال جيسون إن أي مدن كارهان دتك إيريا دولي كوسينولي إن صباحان وعروتو دكانان وأيو مدن وأي كده باشان وحنون وهبين رمضانة هبين دي وجود بيا خير كبدنا إلى أكبر يعني الله مهرد بركيو دتك مارتي ملكي لها مالك شدين الله مارتي مالك وقليه وقسو عليو دي دعاء كفرنا أنا بارك بانو كفرنا أو بارجنا إلهي نوح نكبرنا مهرت خير قبطة وضد كنا أي مارت أذي جيدة كفر حسن هذا قف كلها أنا مركا وكفى إيده أيام إن شاء الله إلهي وكبرنا قبطني لقوم مجعابه دور دور إسوي من بول أيام لقفري حافة مصلحة مقالة هرجيسا قارهان كسهر شيتكا هوتيل كيسكي ومحمد حسين إبراهيم هريال تي في مقالة هرجيسا.